السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم ووفر لميتكم. ولاليال وحن ربعين مدة صوماليات جودهان وتعزين ومان تقرح كردع مقالة كيسمايو يدد كي بنايا كل انتي رحمهم الله رحمة واسعة وإنا لله وإنا إليه راجعون. سيجارة هانيد وحن ربعين نصوقا وقبردا ليدا هودن نالي كل ما تي قرح اسمان تكردع حلقا iyo dadka badan ee ku dhintay runtii gabadhaas baan waxaan rabaa wax yar inaan ka soo qaado waana hadallada iyadu ay tiri iyo inta aan ka dhageystoon arkay waxa ay ahayd qof ku haminaayo oo hammigeedu uu yahay sidee sheegtay diinta islaamka inay barato waxa ay ahayd qof ku haminaaya inay sameeyso wax khayr ah oo ka hara waxa ay ahayd qof u jeedsaday sida ka muuqatay inay Allah subhanahu wa ta'ala runtii wax badan ay ku raali geliso ay sameeyso ummadeedana ay wax u qabato waxay soo gudbinaysay suurada dhabta ah iyo muqaalka dhabta ee dadkeena Soomaaliyeed iyo wadankeenii haday isbitaalo noqon lahayd haday noqon lahayd dadka rafaadsan ee baabacsan ayay soo gudbinaysay hadaba intaas oo la isku daray waxa ii muujinaysa xadiiskii rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wasallam uu lahaa ahabbu an-naasi ila allahi anfa'uhum lin-naas alla dadka ugu jecel yahay dadka waa dadka dadka anfaca oo wax u qabta way walidalika bu hadiiskii rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wasallam marku alla jeclaada qofka ila waxa la dadka uu alla u jecel yahay dadka dadka anfaca marka dad badan bay anfacaysay oo wax u qabanaysay oo warkooda soo gudbinaysay oo dadka la wadaajinaysay si ay ummadu dadka rafaadsan wax ugu qabtaan hadaba markuu qofka rabbi jeclaado xadiidkii saxiixa ahaa jibriil buu u sheegayaa u dhahayaa jibriilow hebel waan jeclaaday ee aduguna jeclow jibriilow markuu jeclaado malaa'igtu u gudbinayaa malaa'igtuna waxay u gudbinayaan dadka ardada iyo dhulka jooga ayay u gudbinayaan dadka oo dhan oo jecel baad marka arkaysaa hadaba waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato runtii gabadha maanta geerideedii ee miidiyaha Soomaalida social media ka gees ka gees waa isqabsaday dadkuna thanaa'un naasi calayha wax fiican bay runtii ku wada sheegayaan hadaba waxa fiican ay ku sheegayaanna waa shaahid iyo markhaati weeye waxa fiican ee dadka lagu sheegay antum shuhadaa'ullaahi fi ardi dadku waa shuhada iyo markhaati weeyaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalayaal inaan runtii aan ugu ducayno ee qofka dhalinyarta gabar yar bay ahayd oo dhalinyara gabar waxay ahayd wadamada reer galbeedka Kennedy iyo North America ku barbaartay haddana macadaalika waxay dooratay inay dadkeedii la noolaato inay u tagto inay suuradooda dhabta soo gudbiso marka waxaan rajaynaynaa inay ahayd wax fiican ilaahay subxaana wa tacaala xusnul khaatima inuu haleeshiiyey meel fiicanna ilaahay subxaana wa tacaala wadadeeda ay markii dambe ka dhigatay waxaan rabaa inaan walaalayaal u wada ducayno intii ay ka tagtay oo caruurteeda ay ku jiraan ugu horeeyaanna ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdi oo ha ilaaliyo reerkii ay ka baxdayna samari iyo iimaan ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo iyadii intii la geeriyootay oo dhan oo zawjkeeda uu ku jiro ku jiraan dad badan oo soomaaliyeed oo muslimiina ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto allana subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaadi aljanna ha uga dhigo cadaabul qabriga allah ka badbaadiyo ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ilaahay ha ku marti qaado dembigoodana maqfuuriin allah ka dhigo ilaahay subxaana wa tacaala cafwigiisa iyo musaamaxadiisana allah siiyo wa jazaakum allahu khayr wa baraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh